warbaahinta madasha online oo kusoo gudbinaysa xogihii ugu dambeeyey ciidamo aad u tiro badan oo madaxweyne Muuse Biixi uu u diray gacan libaax iyo dadka deegaanka oo dagaal kala hor yimid ka hor ciidamada garxajis dhaqdhaqaaqii ciidan iyo dagaal oo magaalada qarka ay u saaran tahay. Madasha online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Asxaabtaada kale inaad la sii wadaagtana waan rajaynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo madasha online aad soo booqatay inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajaynaynaa. Muuqaalkan like iyo follow aad dhahdo bejka aynu ku leenahay Facebooka iyo baraha kale ee YouTube-ka aynu ku leenahay. Wararka ka imaanaya gacan libaax waxay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo goor sii horreysay halkaasi uu diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay haatan u muuqdaan in ay kala kulmayaan iskacaabin aad u xoogan dadka deegaanka. Sida warbaahinta madasha online ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxay madasha online u sheegeen ilaa 11 gaari oo ciidamada Korneel Muuse Biixi ah in ay dhaafeen tuulada Dirimara oo u dhow go'da, waxaana ay ku wajahnaayeen buurta gacan libaax. Hase ahaatee, dadka deegaanka oo isqabanqaabiyey ayaa dagaal culus kala hor yimid. Dad goob joogayaal ah oo warbaahinta madasha online la hadlay ayaa waxay warbaahinta u sheegeen madasha online in ay aad xaaladda u kacsan tahay, dadkuna dhagxaan ay kula dagaalamayaan, iyaga oo tilmaamay in gabi ahaanba ciidamada ay u suurageli weyday inay u sii gudbaan dhinaca gacan libaax oo fariisin xooggan ay ku leeyihiin ciidamada Soomaaliland. Korneel Muuse Biixi ayaa doonayay inuu ka takhaluso ciidamadan, hase ahaatee waa uu ku fashilmay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland xaalka uu ku xun yahay maadaama ciidamadii uu diray gabi ahaanba laga diiday deegaanka inay cagta soo geliyaan. Tani oo micnaheedu ay tahay in dadka deegaanka ay taageersan yihiin ciidamada gacan libaax ku jirta ee markaasi iyagu aan doonaynin in ay la hadlaan ciidamada Soomaaliland. 11 gaarina ay doonayaanba in iyagu ay qaar qabsadaan, qaarna ay dib uga soo eriyaan deegaanka. Warbaahinta madasha online oo dabagal xoogan ku samaysay ayaa waxaa sidoo kale aan la hadanay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka oo sheegay wax iyaga aysan rabin in deegaanka aan laga fulin karin ciidamo ammaan ay ku sugan yihiin deegaanka gacan libaax oo buurta weyn ay ku taalo, ciidamadaasna ay yihiin kuwa lagu kalsoon yahay. Waxaana halkaasi ka socda dhagax tuur aad u xoogan oo dadka deegaanka ay sameynayaan. Ciidamada Soomaaliland ayaana aad ula yaabay sida dadka deegaanka ay u difaacayaan dadkooda. ciidamadan isku urursanayay gacan libaax iyo deegaano hoos yimaada ayaa waxa ay yihiin kuwa beesha garxajis ka soo jeeda, isla markaana sheegay inaysan raali ka ahayn dulmi ay sheegeen in uu wado madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu wacad ku maray in uu cagta marin doono ciidamadan inta aysan ku xoogaysan. Jabhado badan ayaa Soomaaliland soo maray oo ay ugu dambeysay jabhadii Korneel Caare iyo tan SSC, laakiin tani waa ay ka duwan tahay oo dhul xoog leh ayay durbadiiba qabsatay jabhadan, waxayna doonayaan inay qabsadaan magaalada Hargeysa. Warbaahinta madasha online oo sidoo kale isku dayday inay wax ka ogaato dhaqdhaqaaqa jabhada waa dhinaca gacan libaax gacanta ku haysa ee garxajis ayaa warbaahinta madasha online waxay u sheegeen qaar ka mid ah xubnaha ku jira jabhadaasi inay isku kalsoon yihiin dagaal haddii uu yimaadana ay iska dhicin doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka sidoo kale ay wacad ku mareen in ay ka dulqaadi doonaan culayska uu ku hayo Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ku tilmaameen nin gacan ku dhiigla oo ay tahay in ummadda laga qabto, beesha garxajis ayaa isku dhaarsatay inay iska difaacaan weerar kasta oo uga yimaada madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida wararkeenii hore ee madasha online aad ku daawanayseen, warbaahinta madasha online waxay idiin soo gudbisay in tiro aad u badan oo ciidamo dheeraad ah ay gaareen furmaha dhinaca gacan libaax iyo agagaarkeeda, iyadoo ciidamadan ay doonayaan markii si weyn ay u midoobaan inay u soo ruqaansadaan dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Madasha online ayaa sidoo kale waxaa horey ay kugu soo tabisay in ay hogaaminayaan ciidamadan jeneraalo qaarkood la soo shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre oo aqoon durugsan u leh arrimaha militariga. In 11 gaari uu u soo diro dhinaca gacan libaax madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka dhigan in inta arintan aysan weynaanin goobteeda lagu dambiyo oo awood ciidan la adeegsado, laakiin sidaas oo ay tahay madaxweyne
موسى بيحي عبدي ayaa isaga yareyn kara in ciidamadan uu adeegsanayo ay markaasi culayska ka yareeyaan haddii kalena uu ka mashquuli doono xaaladda magaalada Laascaanood oo farakabax joogta iyo goojacade oo agta ay saarayaan ciidamada SSC oo xilligan ah kuwa u diyaar garoobay dagaal ka dhana ciidamada Soomaaliland. Haddaba siraha kale ee halkaasi madasha online ay ka helayso ayaa dadka qaar warbaahinta madasha online waxay u sheegeen in dadka hadda uun ay arkayaan ciidanka garxaajis oo hubkooda qaatay laakiin arintan in muddo laga soo shaqeynayay oo marba meel ay soo taagnayd isla markaana la joogo xilligii runta loo sheegi lahaa Muuse Biixi Cabdi oo gacantiisa laga qaadi lahaa Soomaaliland. Haddaba waxaa dadka qaar ay isweydiinayaan maxaa keenaya in marba jabhad iyo kacdoon cusub uu wajaho madaxweynaha Soomaaliland. Dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamaya inuu yahay nin aragti siyaasadeed oo fog aan lahayn isla markaana aragtidiisa siyaasadeed ay ku kooban tahay qori caaradiisa qof xabsiga la dhigo qof la handado qof la aflagaadeeyo iyo waxyaabo kale oo la mid ah taasi oo lagu wada tilmaamay inay ka turjumayso sida gabi ahaanba xilligan ay Soomaaliland khatar ugu jirto in ay weyso waxyaabo badan oo horay caalamka ay ugu heli jirtay sababtuna ay tahay in Cornel Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaysanayo sida uu isagu uu doonayo in lagu hoggaamiyo Soomaaliland oo kaliya oo si ka duwan iyo aragti ka duwan uusan ku hoggaamin karin. Madasha online ayaad naga daawanaysaan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajaynaynaa. Iminkaba aad bogaaga Facebook-ga iminkana saaji dheh barteena madasha online kadibna waxaan rajaynayaa in aad like iyo follow la siiso kadibna muuqaaladeena asxaabtaada la sii wadaagto. Baraha kale internetka ayaad sidoo kale naga daawan kartaa. Madasha online waxay ku soo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku saleysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriirta. Xogaheenana waa kuwa sugan oo midnimada Soomaaliyeen farxadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed u adeegaya sidoo kalena waa xogo si dhammaystiran qaybaha kala duwan ee bulshadaan uga soo xulayno isla markaana dadka indheer garadka ah aynu si toos ah ula xiriireyno. Waana rajaynayaa in aad si toos adiguna uga mid noqon doonto saaxiibada halkan ugala xiran ee wararka xaqiiqda ku saleysan halkan ka qaata asxaabtoodana la sii wadaaga. Madasha online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso mar kasta iyo meel kasta aad joogtaba. Wararka madasha online sidoo kale ay ka helayso isla madaxtooyada Soomaaliland haddii aan eegnana waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi ciidamo dheeraad ah laga yaabo inuu u diro halkaasi waa gacan libaaxay si ay ula dagaalamaan ciidamada garxaajis. Muuse Biixi ayaa u arka in cid ka daba hadli kartahay aysan jirin, Soomaaliland ay tahay dowlad quwad leh oo cid ku soo xadgudbi karta aysan jirin, sharcigana cid kasta uu ka sarreeyo. Muuse Biixi ma bedeli doonaa fikirka ah in dagaal uu la galo garxaajis oo uu nabad ku bedel arintaasi waa su'aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Laakiin waxaa muuqanaysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in hadda uu wajahayo mid ka mid ah qalqalkii siyaasadeed ee ugu xoogganaa ee abid soo mara deegaanada isaga uu ka aragmiyo ee Soomaaliland, iyadoo madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey markii culays ay wajahaan wadahadal, isfaham iyo isjacayl ay ku xalin jireen. Wixii ku soo kordha madasha online ayaad ka daawan doontaa muuqaalkana sii wadaag asxaabtaada kale mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanid.